بسم الله الرحمن الرحيم انت انو قد قرين قيبت ان كونتنتيغا اما ماين كا اي كسو بحين بوستيه دي ارتكالة دا وحين كو سمينا ان اكور كيني ريفاكتورين صراحان كلا رف ربضان وين قصو نقنقنا يا ياتره سو هالكا حان نوسينا ان ما داما global area تاي انت ان كومنتيغا انا ين حمو بحين ان كلا كوريس كلا كوريس واسكا كومنتي هالكا انا كلا رسكا كو سو نقنقنا يا جنيزا صراحان كلا رفضان قصو نقنقنا يا حكمي دا اي waa mid kala dhaho gray light gray waxa ku soo noqonaya color kala dhaho ddd oo hexadecimal ah oo isaguna ah gray waxaad arki doontaa f f f oo ataqaanina snow white ah waxa arki doontaa mid kala dhaho 333 oo ah dark ama light dark waxa kala arki kartaa color aanu ku isticmaal doono hiddirkeena iyo fuddirkeena oo instead of green ahaayeen waxaan ka dhignay 10A C84 so colorkan waa light green green caadi maaha waa light green so internet kubi garaynayna waxaad geysanaysaa meesha hiddirkaagi colorkan geynaysa instead of green ku ahaa sidoo kale fuddirkaagina midabkan ka dhiganaysa okay sidoo kale waxaan bedelaynaa navigation-keena halkan waxaan sameynaa background color midabka loo 333 okay so wuxuu damid ka noqon qoruxda badan ee 333 ga inuu noqday eedana kalarkeedu waxaan ka dhigay kanaaba waxa fiican midab oo si fiican uga muuqanayo so wuxuu dan inta markaan ka baxano waxaan u baahanahay inaanu tagno oo aan soo qaadano anigu waxaan soo qaadanayaa image-dan si casharkana soo socda ay inoo fududaado waxaan geynayaa saddexdan image hakan aan geynayaa waa image u taagan html css iyo javascript no i don't be image kas ku ahan karaan ayna extension kooda jpeg ama png ku ahaan ku fiican inta markaynu sameyno insha Allah 10 kana dambe waxaanu guda gelin doonaa sida aan ugu soo dar lahayn main content-igi wabillahi tawfiq